فنان كان نمعان هلا ايا ويرر افقا اكو قاضي فنانين تحديقها قيسك وهوري وقتر سنانشري وحنا او شيقاي ارهمو دين تا اسلام كانو واناك سنين انا يسميان اينا تاني تحاي سببتا او قدح بحاي ايساقو قوني دي ساوقو هاساي هادا بمحاي هين سيراها او ديبادا كياناي فنان كاني ايكو سابسان حديقها قيسك محاي تاي سي سببتا قدم بايساح انو قاعد لسا نظبادن كدب نقامدي او كلاكو الميكو حفنياتاني وربحنتي انن ايه نكو فلاقينينا حديقها قيسك ايه كسو كحيي مقالدا بورامي ايساق او اان فنان احين نمعان هلا او كسو جيدا هقوبل كا اوضل وحنا ايسو قليين وقت بضاني يتعب سيدي او نقون لها فنان عودكي سو قارو دادك سوماليدا إن بدانو أو تبابر كسعودي أو قدنبين تيوح النقضي حدي كميدا حديقها قيسك عودكي سنة آد لو تعليهاي أو قيقة سوماليات سوين لو قدقشتو نوعان أياه سيه أو قبضنا أو صوقاضي عالنك توحيد كالي إكبب بناي قيقة سوماليلا فنان كاني أياه سي مركي دنبي فلاقوبي إساقو آميني عالنك بلوغة إه سوماليا إساقو إنتي أو قرات سديب أركي عالنك توحيد كالي سوماليلا aya waxa ay reer Soomaaliland si weyn isu weydiyeen sababta ka dambaysa inuu aamino calan kale oo aan geeyigiisa ka babanayn si kasta ay ahaato fanaankan ayaa hargeysa oo soo korisay fankiisa gaarsiisayna codkiisa geeyiga Soomaalida oo dhan ka abaal ka dhacay haatan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka fara ku tiriska ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Soomaaliland iyo calanka tawxiid kaliye inuu qasii babado isaga oo reer Soomaaliland oo dadkiisuna ku jiro sameeya heeso iyo ficillo uu kaga soo horjeedo oo ku muujinayo in aanu jeclayn noloshooda iyo jiritaankooda waraysi dhawaan laga qaadayna waxa uu ku sheegay in fanaaniinta xidigaha geesku ay xilliyada rabadaan taa cuni jireen iyagoo barchadooda iyo muusigooda hore isaga sii wadan jiray waxana uu sheegay markii uu dhaqamadaasi ku arkay inuu isagu ka jalbeebtay halkaasi oo kooxda tani uu iskaga baxay isaga oo ka fogaanaya dhaqanka diinta ka soo horjeeda ee ay leeyihiin tanina waxa ay u muuqanaysaa abaalka dhibi ugu dambeeyay ee uu fanaankani ku talaabsado isaga oo hore u sameeyay inuu hargeysa oo fankiisa soo korisay ka abaalka dhaco kana hor yimaado rabitaanka dadka reer Soomaaliland oo dadkiisuna ay ku jireen ayaa haatanna koox faneedii uu ka soo baxay ee magaalada Buurame gaariga ka soo saartay isaga oo aan fanaan ahayn halka uu sanad ka dibna ku noqday isaga oo laga yaqaano guud ahaan geeyiga Soomaaliland tacabkaasi la soo geliyay ayaa waxa ay muujinaysaa mahma hadii ahayd abaal nin galaa waa badan yahay nin gudaasa waa yar yahay ujeedka ugu weyn ee uu kale yahay dhaqamada uu kala soo kulmay koox faneedii uu ku soo xaraaqay ayaa lagu micneynayaa inay tahay ceebayn iyo sidoo kale inuu arkayo fashilinta siro ay Soomaaliland leedahay oo uu dibadda keenayo hase yeeshee fanka iyo diinta ayaa isku lidiya oo iska soo horjeeda xidigaha geeska iyo isaguna waxa ay ku jiraan mihnad isku mid ah dhowaan ayuu fanaankani soo qaaday hees uu sheegay inuu ugu jawaabayo kooxda dayax baan oo ka hadashay mowqifka iyo dareenka shacabka Soomaaliland heestani ayaa dadku ay si weyn ula anfariireen oo noqotay mid caro iyo dagaal uu ka dhex muuqdo isaga oo noqonaya shaqsiga ugu abaalka daran ee ay Soomaaliland soo saartay xidigaha geeska ayaa ah koox faneed xoogan oo geeyiga Soomaalida si weyn looga yaqaan iyadoo aanay magacooda waxba yeeli karin hadallada uu fanaankan hore uga tirsanaan jiray soo geliyay baraha bulshada